السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تيوان أكسن أصحابي مالكستو أجوكتان كسو دوادة مركلي يوميت كميدة برامشدان يكوطرة قللي ماتو ترادا وبرامش كيني هبين نمو تاريخ دون واساقال يتبنك نوفمبر سنة كالباكونا فري لباتن برامش كي هبين نمو وحينو آلابا كسو قادن معلومات كا يوركي اقوى وينا ادعي تانيو انتينو كلام مغنين waxaa ka soo kordhay xaaladda caalamka gaar ahaan bariga dhexe warkii uu waayna ayaan idin haya askar cusub oo Israa'iil ah oo la dilay hoggaamiyaha Hizbullah qudbad uu jeedin lahaa maanta oo talaado ah oo dib loo dhigay sababtu maxay tahay ma waxa socda wada hadalladii la sheegayay xabad joojinta Israa'iil iyo Hizbullah iyadoo saakayna uu tagay magaalada Beirut ergeyga gaarka ah dawladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Lubnaan hadaba tafaasiil ku saabsan arrimaha wixii laga yiri waan idin hayaa Erdogan oo qaramada midoobay u gudbiyay warbixin ayana waan idin hayaa soo kale xuutiyiinta oo weeraro cusub qaaday markabna nagta ka geliyay ayaan idin soo gudbin doonaa warka ugu xiisaha badan caawa warbaahintu ay aad uga hadlayso Ukraine oo galabta gantaalihii Mareykanka ku weerartay bartamaha Ruushka. Putin isaga ayay kubadda hadda hortaala. Ma ka dhabayn doonaa dagaalkii saddexaad inuu bilaabanayo iyo in kale waa sheeko kale. Haddaba xaaladdu sida ay tahay, Ruushku waxa uu ka yiri saameynta arrintan wixii oo dhan baan idin hayaa. Wixii soo kordhay inta aan barnaamijka ku jirnana waan idin la wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadara Show YouTube, fadlan waxaad u soo wareegtaa Nadara TV si aad u hesho barnaamijka aynu ka hadlayno oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale aad halkaa ugu tegi doontaa barnaamijyada wararka, taariikhaha, waxyaabaha la yaab kale ayaad ka daawan doontaa Nadara TV. Haddaba ballanteenu waa adoo subscribe ka samaysta Nadara TV oo ku xirnaada. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.